شركه. ما في واحد حد يا هنا في السوق يقول كل فرد يقدر يسوون يا فرد بالمانكا بوزلاند واحد خصوصا يا بالمانكا سيدي انا ابو غي ما في انا دولة بوزلاند سيدي 1998 iyo waxyaabihii aanu faray iyo wixii loo dhiibtay iyo meesha ay mareen taasna aad xusuusanayd. Waxyaabaha ugu weynaa ee la faray waxay ahayd nabadgelyo, in dalka nabadgelyo laga sameeyo, in hubka laga dhigo, in baarlamaan arti loo qaado, in dadka la walaalayo. Maanta waxaad moodaa inaynu tii bal isu weydiino halkay ku dambaysay, inaynu taa isu weydiino yaa lagaba maarmaan. Baarlamaanku sidiisaba waa wakiilka dadka, xukuumaddu way isbedeshaa, laakiin baarlamaanku had iyo jeer wuxuu wakiil ka yahay ummadda, wuxuu wakiil ka yahay nabadgelyadeeda, wuxuu wakiil ka yahay in cod kasta oo ay leeyihiin ummaddu halka kan lagaga hadlo oo laga garwaaqsado oo muxuu ahaa dee loo tabiyo ummadda waxay doonayso. Berigaa heshiiska waxaa ku jiray in dadka la kala koobo oo dabeetana dowladda one man one vote loogu dhawaaqo. Waxba kama jiraan saaka. Waxaan leeyahay ummaddii way kala firirsan tahay. Hubkii awal waxaynu ka maqalaynay muxuu ahaa xoogaa muxuu ahaa muryaa, laakiin iminka technikaa la isu bedelo, technikaa la isu haysta. Wardaa xagee dhigteen? Maxaad kaga ogteen dalkii? Sidee looga ururin karayaa oo looga dhigayaa? Anugu saaka wax kale ma lihi. Baarlamaanku waxaan leeyahay sharcina soo saara, dowladduna sharciga ha fuliso sidii ummadda loogu soo celin lahaa oo loo walaalayn lahaa. Wax badan baan lahaynin. Adigu hadda waxaan ka mid ahay guddoomayaal oo muxuu ahaa loo xisaaray inay suul sanaag iyo cayn nabadda ka sameeyaan kuna soo celiyaan Puntland. Waa dadaalaynaa, laakiin caqabooyin fara badan oo aad iyo aad u culus baa na hor yaalla. Haddii aan baarlamaanku iyo xukuumaddu iskaashan oo aanay gacan naga siinna, ma hagaagayaa mana toosaya. Waxaan idinka codsanayaa taa inaad muxuu ahaa tallaabo degdega naga siisaan oo aan idinla qaadno oo idin hor orogno, idinkuna aad hawshaas ku dadaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.